xukuumadda somalilan ayaa si rasmi ah shaaca uga qaaday inay bedeli doonto dhammaan bataarikada ama sumadaha gaadiidka kala duwan ee ka howlgala gudaha somalilan. munaasibadani lagu qabtay hoteelka ambasitor ee magaalada hargeysa, isla markaana lagu shaacinayay arrintani ayaa taa beddelkeeda waxay xukuumadda somalilan soo bandhigtay taarika cusub, taasoo looga guuri doono nidaamkii hore ee taarikada somalilan ama sumadaha gaadiidka. munaasibadani ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee somalilan cabdulaahi abakar, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga axmed ciise xawar, mas-uuliyiin ka socotay safaaradaha ay wadamada jaarka ku leeyihiin somalilan, taliyaha guud ee ciidamada nabadgelyada ilaalada wadooyinka ahna afhayeenka ciidamada booliiska somalilan, saraakiil, aqoon-yahanno, marti sharaf, iyo sidoo kale shaqaale weynaha wasaaraddaasi. ugu horeyn waxaa halkaas ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka somalilan iyo marti sharaf kale. sumadda cusub ee gaadiidka somalilan ay yeelan doonto, hore dhowr jeer baan uga hadalnay, markaa beddelaadda sumadani waxay salka ku haysaa oo jidaynaya xeerka wadamarista jamhuuriyadda somalilan, xeer number 56 ee golaha baarlamaanku uu ansixiyey 2013 ayaa jidaynaya in la goboleeyo oo wax laga bedelo nashqadii hore ee sumadda gaadiidka jamhuuriyadda somalilan. falilahi alxamd, maanta arrintaasi inoo tuurto gashay. waxaa xusid mudan halka waxaynala jooga isuduwayaashii iyo maamulayaashii gaadiidka gobollada jamhuuriyadda somalilan oo iyagana markuu shirka inoo dhammaado seminaarku halkan uga socon doono maanta, dhammaantoodna lagu tababari doono oo la tusi doono qaabkay noqonayso sumadaha kala duwan ee gaadiidka jamhuuriyadda somalilan. marka maxay tahay qolada macdarleyda, waxaan farayaa baabuurta markay iibiyaan inuu gaadhiga si degdega kala wareejin ku sameeyo oo qofkan uu ka iibiyey uu gaadhigii ku wareejiyo. haddaad qofkii ku wareejisay laakiin aanad sameynin kala wareejin, la soco wasaaraddii maaliyadda aday kugu soo dalici doontaa annagoo baabuurtii database ku hayna, qofkii ugu horreeyay ee la soo degay, magaciisa, meeshuu degan yahay. marka taa inaad ku dadaashaan. sidoo kale macdarleyda waxaan farayaa baabuurta ay wadamada jaarka ka iibiyaan inay maxay haytay gaadhiga markay ka iibiyaan jaarka bilaed nambariska adaa ku qoran macdarow, tumaro adaana kugu soo dalici doonaa cashuurtii, markaa waa inaad bilaed nambarkii soo xiraysaa. waanu soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. halkan waxaa ka dhawaajiyaysa yare, tusaale ahaan nambaradani waa mid aad iyo aad loogu yimaa nabadgelya wadanka. maalin dhawaanta suu sheegayay inan baa waxaa lagu jiray halkaas deeramuun horteeda goor habeenay ahayd, booliiska meesha taagnaa way arkeen, waayeen nambaradii la sii wanaag baaris dheer oo qoto dheer kadib waxay booliis ku guuleysteen inay soo helaan baabuurkii iyo fishistii jiilay ninkaas. baabuurta maanta ugu badan mudan ugu sir shilalka maanta geystana waxaa ugu badan baabuurta fijista ah oo nambarooda ay masaxayaan amaan aad loo arkeen. maanta waa ilaahay maadii mar haddii wasiirkii isagoo in yar joogay uu maanta loo daafuray maxaa yeelay nambaradii aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. wax badan ka sahlaysaa nambarkeena dheeraanayo sii kordhayay oo macnaha hadda iska socday oo hadda dhowrku xumanaya malanaya 14 soo ma waxa weeyaan waa sahlaysa nambaradii waa koomayaan. anigoo ku hadlaya magaca jamhuuradda Jabuuti oo joogaha jamhuuradda Jabuuti Soomaalilanda, waxaan leeyahay from markaad gaadheen hambalyo hambalyo hambalyo, waayo security-gu waa wax loo baahan yahay, waa wax na wada khuseeya, ku shicibi iyo ku dowladaba u khuseeya in la ogaado gaariga soo galay iyo ka baxaya iyo ka jooga iyo ka baxay khadkaba haddii la ogaanayo waa horumar. waxaa kaloo aan jeclahay inaan mar nabad ku celiyo waxyaabaha nagu soo kordhinayo bilad nambarkani. marka koowaad waxa weeyaan ma ahawn bilad nambar la idin siin maayo, waxaan doonaa inaan qodob ka caddeeyo bilad nambar kasta uu qof u qaataa wuxuu geli doonaa database, databasekaasoo xogtii qofka lagu heli laga heli doono. waxaa wada soconaya waa bilad nambarkii iyo databaseki. marka hore si manuala loo diiwaangelin jiray, laakiin iminka wixii ka dambeeya nambar kasta wuxuu yeelanayaa xog u gaara oo database. waxaa kale oo muhiima sida hore loo sheegay nambarkani wuxuu yeelanayaa astaantii qaranka oo aan masaxmaynin, marka hore inaga masaxmi jirtay. waxaa kale uu yeelanayaa reflection hologramma oo ciidamada nabadgelyada wadooyinka aanu jeclay inaan gaar loo siiyo si loo ilaaliyo forgery in lagu sameeyo. sidoo kale wuxuu inoo sahli doonaa in nambara kala wareejinta dhaqaale ahaan burbur badan bay nagu jiray, oo waynu ognahay horena waanu sheegnay gaadhi gaadiidkeenu waxay ku socon jireen nambar
ويكون قيمة عشرين النمبر بها ما أنت حقتها وحاحين دون وزارة ده يعيدا كا لما تقدر تدوينك وإن شاء الله يقلب تدوه ثوبر بالله سين دون قلبنا ولوكين إن شاء الله طال كده يقول السودان بكرة قال هان ويفايدو أمني هان وينو فايدو قدوك ستحدي وانقلين هان حير كاني ودمرستو وحجدين يا إفري فايف يار كيبا إن هالمر لديوان قليو قديد كقرنك سيلوه قادو حي أفرودة وطادك بحي وحيسي كالطادك وقبحي سيادر تيد مدليح بلوضة أيون لغندونا بليد نمبر كان أوبشنال عبد السمد علي أحمد تلفيشن كعالمي ستار تي في هرقيسة.